agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland mudane maxamed xuseen muwaadinka ayaa bulshada guud ahaan u diray fariin wacyigelin ah oo ku aadan cashuuraha guud gaar ahaan cashuuraha bariga sida wadamarista roortagas cashuurta kala wareejinta iyo fiiga liisamada wadista gaadiidka sidoo kale agaasimaha guud ayaa sheegay in ay bilaabi doonaan olole ballaaran oo cashuur ururin ah waxaan ku jiraa in gudagalay ama gabagabada ku dhaw bishii 2aad ee sanadka 2024 iyo 2025 waxaan muwaadiniinta iyo ajnabiga dalka ku nool dhamaantood aan ku wargelinaynaa in la joogo waqtiga la soo bixin lahaa cashuuraha guud ahaan gaar ahaana cashuuraha la xiriira gaadiidka oo ay ka mid yihiin cashuurta wadamarista cashuurta leesanka cashuurta kala wareejinta gaadiidka oo hadda ololahoodu bilaabmayo muwaadiniinta waxaan jecel lahay inay si xor ah oo mutadawacnimo ah tagaan xafiisyada cashuuraha cashuurtaasi soo bixiyaan intaa wixii ka dambeeya ciidanka iyo shaqaaluhu waxay samayn doonaan olole ku saabsan ururinta cashuurahaas waxaanu aada ugu boorinaynaa muwaadiniinta kana codsanaynaa inay cashuurtaas u dadaalaan xafiisyada cashuuraha ay tagaan soo bixiyaan muwaadiniintu waa waajib saaran in cashuurta ay bixiyaan waa dastuuri cashuur diidkana ama cashuur la-aanta waxaa ka dhalanaysa ciqaab marka waxaan jecel lahay in muwaadiniinta waan ku boorinaynaa in cashuurtaas ay u dadaalaan ay soo bixiyaan waxaa kaloona ammaanaynaa muwaadiniinta sida joogtada cashuurta usoo bixiya sida hagar la-aanta u bixiya iyadoon cidna khasbayn aad baan ugu ammaanaynaa waxaan leenahay dalkiinnii baa gashateen iyo dadkiinnii dhinaca kale agaasimo ku-xigeenka cashuuraha bariga maxamed yuusuf maxamed ayaa dhankiisa muwaadiniinta usoo jeediyay inay ka qayb qaataan sidii wasaaradda maaliyadda ugu fududayn lahaayeen dakhliga cashuur ururinta agaasimaha ku-xigeenka cashuuraha bariga maxamed yuusuf maxamed uu isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga qayb qaato sidii cashuurtaasi loo bixin lahaa waxaanu muwaadiniinta usoo jeediyey inay kaalin weyn ka qaataan dakhliga dalka iyo sidii wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliland ay ugu fududayn lahaayeen ololahan ay bilaabayso ee dhinaca cashuur ururinta gaadiidka dhammaan cashuur bixiyaasha jamhuuriyadda Soomaaliland cashuurta bixiya sida fiican ee hagar la-aanta dhammaantood mahadsan yihiin maanta taariikhdu tahay 25-kii bisha 2aad waxaa inoo bilaabmayaa cashuurihii kala duwanaa ee cashuurta roortagaska wadamarista cashuurta liisamada iyo cashuurta kala wareejinta marka sidaa darteed waxaan muwaadiniinta sharafta leh ku wargelinaynaa aan ku bogaadinaynaa inay tagaan goobaha ay ugu diyaarka yihiin cashuurihii ay ku soo bixiyaan si hagar la-aan ah sidoo kale waxaan ku dhiirigelinayaa inay la shaqeeyaan shaqaalaha iyo ciidanka amnigaba kala shaqeeyaan cashuuraha una fududeeyaan sida ugu fudud ee ay ula shaqeyn lahaayeen sidaa darteed waxaan mar 2aad iyo mar 3aadba ugu mahadnaqayaa intii horoo bixisay ee sida fiican u tadabacnimada u keentay waan ku bogaadinayaa inta kalaan bixinna waxaan leeyahay war kolley waa wax kugu waajibay goobta dakhli ee kugu dhow iska xaadiri oo ku soo bixi cashuuraha aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa oo mahadsanti xamse xayid CBA TV Hargeysa waafi app waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAD, SAHL, EFC Plus, xawaalad tag, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.